ma garanayo ninka oo markii diiqii baaqiyay. Butrosna wuxuu xusuustay ereygii Ciise, yaa ku yidhi, intaan diiqu ciyin, saddex jeer baad i dafiri doontaa, maxaa yeelay jidhkeennu waa itaal daran yahay markii aynu dib u dhalannay. Mar kale ayaan dimbaabi doonaa. Dabcan waa in aynaan dimbaabin, laakiin markii ayna soo food saartay dhibaato aad u daran sidii Butros waxa uu ahaa, waxa aynu u dimbaabnay annagoo aan dhab ahaantii ku talo jirin in aan sidaa samayno. Waxaynu ku nool nahay jidhka, marka mararka qaarkood waxaa naloo horseedaa halaag. Bidembiyadayada, jidhku wuu dimbaabi doonaa inta aan ku nool nahay dunida cilmaaniga ah. Laakiin Ciise dembiyadaas oo dhan ayuu ku cafiyey baabtiiskiisa iyo dhiiggiisa. Isku tallaabta dusheeda kuma dafirinno inuu Ciise yahay badbaadiyaheenna, laakiin markaan jidhka ku dhex nool nahay waxaynu sii wadnaa dembi ka dhan ah doonista Ilaah, sababtoo ah waxaynu ka dhalannay jidhka. Ciise si fiican buu ogaa inaynu dembi samayn doono innagoo jidhka ku dhex nool. Sidaas daraaddeed wuxuu noqday badbaadiye markuu dembigayaga ku bixiyey baabtiiskiisa iyo dhiiggiisa. Wuxuu dembiyada ka nadiifiyey kuwa rumaystay badbaadadiisa iyo sarakicidiisa. Tani waa sababta dhammaan afarta Injiil ay ugu bilowdaan baabtiiskii Ciise ee Yooxanaa Baabtiisaha. Ujeeddada noloshiisa aadanaha waxay ahayd inuu dhammaystiro Injiilka dib u dhalashada, Injiilka badbaadada. Thank you.